مدحوين حسن شيخ محمود يا وحا لوغو باقين وصور دي صور غلاها اديق غرصور كا ففاين تاور كان وحا مغالدا مقدشي نغسو ديروريا هيغا سليبان راقي dhismaha golaha adeega garsoorka iyo dhismaha maxkamadda dastuuriga dalka waa qodobada ugu weyn ee hor yaala madaxweynaha dalka xasan sheekh maxamuud iyadoo dalka loo jeheenayo nidaam cusub oo doorasho isla markaana golaha wadashiga qaranka dhawaan ay ku heshiyeen in dalka doorasho qafiicada uu aado iyadoo doorashada dadweyne la aadayo maxkamaddii dastuuriga ay san dhisneen waxa walaac laga muujinayaa cidda kala saari karta awoodana u leh isqabqabsiyada ka yimaada doorashada shacabka garyaqaan sare dr muqtar nuur abukar ku xigeenkii hore ee xiraaliyaha qaranka waxa uu la hadlay telefishinka somali cable waxa uu ka hadlay muhiimadda dhismaha golaha adeega garsoorka iyo maxkamadda dastuuriga dawladdu waxay ku taagan tahay saddex gole golo garsoor iyo golo fulin iyo golo shacab hadda waxa aan ka hadalnaa mar walba aan ka dhawaajinaa waxa weeyaan golaha fulinta mar walba waxa laga hadlaa waxa weeyaan baarlamaanka xildhibaan golaha garsoorkan waa laf dhabarka ugu muhiimsaneed in golo adeega garsoor la dhiso golo adeeg garsoor iyadoon la dhisin cabashooyinkan way taagnaanayaan nin jeclaysigu taagnaanaya problemkan oo la leeyahay cabashada ka imaanaysa mar walba imaanaya waayo golo adeeg waxa weeyaan oo garsoor waa garsoorkii dadka la xisaabtami lahaa waa garsoorkii dadka soo xulin lahaa dadka ehelka u lahaa hadda anaga waxaan ka hadlaynaa baahida wanmaan inaan gaarsiino degmada hodan dadka baahida u qabo qofka erba inay soo doortaan golaha adeegan waxa weeyaan ayagaa yaqaan ninka baahida u qabo uu ku haboon garsoor inuu noqdo la xisaabtamo qaladaadka uu galo hal nin keliya inuu ku tagri falosidoo doono u yeelo soo doono sameeyo dadkuu rabo eriyo dadkuu rabo keensado dadkuu rabo soo rabo ka yeelo xukuumadu rabo inuu samaysto meesha ay tiim ay noqoto cadaalad laga doonay waxa weeyaan wax la diideen way soomaaliya dhan oo runtii ay ka cabanaysaisla golahaas aad cadaaladda ku sugaysa la leeyahay waxay ku yimaadaan maqaab oo hogaamiyaha xilligaa jooga sida ugu talagala ah marka golo ku yimaada isagiiba in uu magacaabis wareegta ah oo madaxweyne uu soo saaro sida lagu soo xulaan loogeyn muxuu sii kale cadaalad falayaa wuxuu samayn karaa waxa weeye waa guddi weeye golaha sidoodaba sagaal qofood ka kooban sagaal iyo hal qof isku shaqsi maha hal qof markuu dembi galay mi sagaal qofood markay wada galayaan isku aragti ma noqona maybe sagaal qofood waxaa laga yaba inay wax badbaadiyaan maybe khaladaadka oo boqolkiiba boqol la galay in boqolkiiba shan la galo boqolkiiba toban la galo kasoo qaadbo nin jeclays haddii ku yimaada xataa sagaalkooda isku raayi ma wada noqonayaan isku aragti ma noqonayaan isku fikir toos ma wada noqonayaan waayo isla xisaabtama imaanaya go-aanay leeyihin cuday leeyihin way ka doodayaan way isla xisaabtamayaan garyaqaan dr mukhtaar dhinaca kale waxa uu ka hadlay shuruucdii sanadkii hore xukuumaddu ay ku dadaashay inay horgeyso baarlamaanka iyo weli in aan la dhisin golihii adeega garsoorka madaxweyne xasan sheekh maxamuud shuruuc badan ayaa baarlamaanka la geeyey oo la ansixiyey oo baasay aad aragnay shuruuc badan oo baarlamaanka la geeyey ayuu oo qaab dhismeedkii hore golihii adeega uu ka mid ahaa waa tii dib loo soo celshay uu baabacshay waayo aqalka sare muusan aadin golihii shacab keliya ayuu ku ekaa waxaan is leeyahay inuu wax badan ka qabanayo ujeedkiisana ay tahay inuu wax ka qabto aan filayaa waayo dastuur muhiim waaye hal golo aan runtii in golihii shacabka iyo golihii fulintin inay shaqeyso golihii garsoorkan uusa shaqeynin runtii waxaan is leeyahay in wax laga qabanayo waayo mar walba oo kambeyn la aaday kambeynkiisa ugu jira oo doorashada markuu soo galay inuu golaha garsoor golaha adeeg garsoorka wax uu ka qabanayo hadda muddo sanada laga jiraa waan is leeyahay in waxbuu ka qabanayaa salamaan xaaji cabdiraagi somali cable muqdisho